Sir Gavin Williamson oo ka tirsan golaha wasiirada ee UK ayaa waxaa la sheegaya inuu iska casilay xil uu ka hayo golaha wasiirada kadib markii lagu eedeeyey handadaad. xildhibaankan oo u ololeeya in Britain ay dal u aqoonsato jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida Somaliland ayaa sheegay in xilka uu markaasi uga degay si uu u caddeeyo inaanu wax dembi ah gelin. haddaba waxyaabaha sida gaarka loogu haysto xildhibaankan ayaan ka waraystay wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Bidhaan. waxa ugu weyn lagu haysta waxa weeyaan sidaad ogtahayba xisbiga conservative-ka ama xisbiyada dalkan Ingiriiska waxay leeyihiin qof u qaabilsan inuu xisbiga isku dubarido marka codeynayaan oo la yiraahdo webka ama af Soomaaliga aan ku raana xaraaska oo kale marka gabadh kamid ah xisbiga u qaabilsan conservative-ka in codka isku dubarido marka la joogo baarlamaanka ayaa mala dhibaato mar dhex martay marka wuxuu u diray tagasiyo u diray aan haboonayn tagasiyadaas waxa ka muuqatay agajugleenba ka muuqatay iyo anshaxa oo ku yara talax tagay marka isagu waxa uu yiri marna isnaama yaro qoray waan raali gelinaya laakiin iyadoo taasi taagan tahay ayaa qof kale isna shaqaale ka ah wasaaradda gaashaandhigga oo mar wasiir ka ahaan jiray si aan xusuusano uu isna yiri ninkaasi marbuu si xun ila hadlay oo uu hanjabay marka waxaad muddo labadiina isugu biireen saxaafadda Ingiriiska oo taqaana arrimahaas waa arrimahoodii kama hadhaan marka suuqii ay sheekadiis ka bixi weyday marka uu yiri dawladda si aan u mashquulin waa inaan anigu ka baxo meesha oo aan iscasilo. Bidhaanow marka ninkan maxaynu ka naqaanaa dabcan baarlamaankana wuu ku jiraa hadda xilkii wasiirka ayuu iska casilay xageebaa laga soo doortaa maxaan taariikhdiisa ka haynaa ninkani waxa weeyaan xildhibaan laga soo doorto degmo ku taala bartamaha dalkan Ingiriiska oo la South Staffordshire marka ninkan waxa nin jawooyin fiican soo qabtay oo had iyo jeer dawladda jawooyin ku heli jiray ama ha hooseeyaan ama ha sareeyaan mar wasiir dawlad yahay iyo mar wasiir yahayba jawooyinka ugu waaweyn waxaad ogtayna kamid ahayd markii ay u dhiibtay Theresa May inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga taas oo mudahayay markii dambana arrintii la isku qabsaday shirkadda Huawei la yiraahdo ee Shiinaha oo isku qabsadeen golaha wasiirada Ingiriiska oo qalabkeeda halkan la keeni karay in kale markii dambe haddana waxa laga dhigay Boris Johnson oo ka dhigay wasiirka waxbarashada taasna waxa dhacday in markii dambe idan xilka laga qaaday labada jiga ayaa ugu waaweynaa iminkana waxa laga dhigay wasiir dawlad xafiiska ra'iisul wasaaraha qaabilsan cabinet office waxa la yiraahdo oo dawladda isku dubarta hawsheeda oo laakiin se waxa kale oo ka qayb galay kulanka golaha wasiirada oo wuxuu ra'iisul ra'iisul wasaarahan aad u taageeri jiray markii uu doonay inuu tartanka galabo ayuu ahaa tagalan kugu soo daray xasan waxa ninkan seer baa la siiyay oo ra'iisul wasaaraha warqad u qoray boqortooyada siisay marka waxa seerna wadagta wadanka sida lagu gaadho way adag tahay. Bidhaanow waxaynu la soconnaa in xildhibaankani uu aad ugu ololeeyo qadiyadda Somaliland iyo in la aqoonsado bal arrintaana ka waran Somaliland runta wanaagsan markaad eegto wuu bareeray inuu aqoonsi u raadiyo waad ogeed xasan oo isagoo wasiirka gaashaandhigga uu Hargeysa ka degay oo uu la kulmay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo taliyayaasha ciidamada Somaliland oo wasiirkii ugu sarreeyay caalamiga ee halkaasi tagay oo ahaa dawladda Ingiriiska ka socday kastoo wasiirro kale tagay laakiin markii dambana wuxuu baarlamaanka hor keenayba oo soo dhigay oo Somaliland hal aqoonsado xildhibaano badan buu ururiyay oo isku dubariday taa kadibna waa tii Somaliland lagu casuumay ee aynu arkaynay isagoo Somaliland degmooyinkeedii goboladeeda maraya oo wafti la socdo marka waxaad muddo arrinkaas Somaliland inuu aad ugu dheer yahay inkastoo kolley Soomaalida wad garanaysaa dad badan oo kala Soomaaliyeena ay yiraahdaan Soomaaliyaad kala goynaysaa iyo arrimahaas iyaguna ay dhankooda ka wadeen haddana waxaad moodaysaa ninkaas inuu dhabar adeega arrinkaas Somaliland oo runtii u muuqdo nin qadiyadaasi isagoo madaxa ku qaatay.